وان اذا سلام يا عدد كان اذا عدن وحن اذا كو اماني انا او رير قروفا او كا اماني لك ديرا انا وحان كو مقع ديري هاي عبد القيدي وحان اللي اذا عبد فارح الولي وحان كا اماني لك ديرا قار احان قروفا ميلا بها او سبين اوات كو مقع ديرا مركا وحان اذي شيقي ربا اذا عدن او اماني باهينا قبطي او حدا ميل ودن دير بان انتا سوقرش اصلا مري oo 2020 ba ma sha Allah xiraa gaari ee si socod iyo soo socod waa 2024 ba loo isticmaalaa marka waxaa baahi oo naqabtay oo intaasay taan u soo isticmaalayay yaan raa inaan idaacadaha dawladda inaan soo gaarsino yey nala noqotay aniga waxaan ku hadlayaa codka garuufa waxaan ahay magaalada Sayta Jeermanka ninkay aadan ah marka waxaan idin sheegayna walaalayaal u baahi naqabtay meeshii waxay Walbag dhaqaale ku bixisay Walbag baa arinta hadda aan ka socono noogu badan daqaalii ay Walbag noogu bixisay markii hore wayna u maatay dhaataabay naga soo qaaday baahida dadweynaha ay soo qortay baahida dadweynaha hadii ay soo qortay wixii noo soo baxo ama project noqdo ama gurub noqdo anaga nama soo gaaro dadweynaha kama faa'iideysto waxa ka faa'iideysanaya MCA iyo in yar oo asaga lagteen ah ya ka faa'iideysta marka baahida ayada markay naqabtay baan soo baxno idaacadii iyo dhahnay dawladda eegan aad gaarsiisiin intaas aan ka cabanayna aan u maanay meeshan codka garuufa baan ku hadlayna dhibaatadaas aan qabsatay afar kanbani oo u leeyahay ninka MCA ya meesha haday baro joogto noqoto lagu qabtaa haday MCA gurub noqotana waxaa lagu qabtaa in asaga un tiimkiisa uu ogsoon nala ma dhaxkeeno waxaan dawladda baaq u direyna in meesha ayada la tago wixii baro joogto laga qabtay oo dhitaas lagu sameeyo haddaban lagu hadlay aniga waxaan ku jiray komitiida Walbag baan aniga ahaa maxaa jirtay baro joogto aan komitii ka ahaa ABM awarding officer aan ka ahaa aniga awarding officer ah waxaa jirta in SMK-ga la foojgareey meesha project-dana la bixiyay ninka bixin lahaana aniga aan ahaa lana isoo marin 6 milyan oo shilin baa lagu qaatay laba taangi iyo 6 danbeeb oo beebta la xariirinayay marka masuqmaasuqaas aan haastaa masuqmaasuqa walaalayaal waxaan ka codsanaynaa idaacadda hadii aad tihiin inaad codka anaga laan walba oo dawladda ah aad noo gelisaan hadii dawladda sare national tahay hadii MP yahay hadii ay qolana anta collection ka yihiin ee DL auditors ay yihiin waxaan rabnaa ayaga Walbag naftooda in codka anaga la gaarsiiyo intaasan codsanaya aniga waxa kale oo ku darayaa dadkii dhalinyarada markii systemka aan qoronay mar walba laga qaadanay bishii July hadda sanadkan soo dhaafnay dhalinyarada nin kamid inuu ismarjeey baa waxa dhacday intuu stress ku furmay uu isjoongeeyo hadda u dhintay haddana kubi kalena ay sidii ogiin aniga shalay codkayga la foojgiray hadda markii laga yawaash waa la foojgiray naftayda waxaan ku sagtay inaan ismarjeey aniga marka dhibkaas aan haastaa oo ka codsanayna in meel walba nalo gaarsiiyo inta qadir dib soo bay laane maxay maana garuufa arimaha hadduu ninka sheega ka socday waxaa jirtaa haddii aad joogna garuufa dadka ku nool inay wax la weydiin ay jirin afar nin oo dheer oo gaars laga baxdo oo ninka asoo dooran uu wato ee shan inuu xagga u joogto inuu la tashanayo shaqada hadda garuufa iska lahayd in la geeyay meel dhexda waxa rallo wax dano loo geeyay hadda ma garan karno anaga waa ka dinku uu leeyahay ka shaqeynayo uu leeyahay ma ogsoon asayngi wala sa qaatay marka horta dibka anaga noo weyn ee aad noo godobta noo noqday waa ninka soo dooranay maxaa dhacday hatta hay'ad oo hay'ad oo imaatay adduunka wareeyay hasa inuu nala qabsaday oo hay'addi imaatay ayuu asaha qaas u qoranayay dad uu jecel oo Axmed Tugaale meel leh iyo meel shanta dhinacay adduunka marka ninka asaga yaa horta dhibkan wuu ka socdaa maxaa rabnaa dowlad sare iyo mid hoosaba inuu codkan la gaarsiiyo adduunka arrimahana ka socona waa sidaas aan kuma sii dheerayna warka asalaamu calaykum magaciidu waa Maslax Bashiir kulley waxaan u malaynayaa nimankan intay ku hadleen wax ka duwan kuma hadlay laakiin wax yar umaan ku darayaa sida nimankan ay sheegeen waxaa jirta Walbank ee baahida dadweynaha xaggeeno imaan baahida ay naga soo qoraan iyo inta keenayaan wixii haddana markii project lagu soo qaato sidii loo baahnaa in maarta haddana loo fulinin waxaa jirta oo malayn hadda meesha hadda magaal ahaan hadda markaan nahay anaga seven award lag baan dhex fadhina waxaa jirta ayaan hadda dhibeen oo 20 oo 20 meel asin hayd ee noo imaadan qoladan Walbank baahida dadweynaha ay qaadeen aan dhahna waxaan rabnaa in xoolaha lagu sameeyo biyo xiran
أنت أيهد ويفلس وول بنك لكن إنك بروجكت سوق عتيل ربي إنه شقده أيهد سيد مارتلوسوس يوفليه إنه شقده يوفلين وحاجر تهد حملنا ما أنت وقت هند نكون جنات الرب زاد بان الصمرنا إدارات فرب بان الصمرنا مجال اللي راح الغرفة وهذا وإنك هند إم سي إيه كي هاي حملنا أثر بلاد على جمعنا أو السوق dib ka soo kordhno waxa keenana ee waxa way way biyo iyo daad maartay oo dhulki maartay qabsadeen projectyasha ay ka daadkaas in dadkii lagu talagalo oo in dadkii biyo loo xiro lagu talagalana ee lacagtoodana waa la qaata lamana fulin oo sidii rabay looma fulin marka arrimahaas aan ka cabanayna oo far badan sidii rabay looma fulin way hadda ka dhamaan waxaan rabnaa in project walba oo la qabanayo sidee hadii loo fulin إني ما أرتاح إني استأكتو أو ددوينها وحيل أوري بهدي لو قوانين إني حق هذا مال بلاش لو نصن محرنا بروجكت تم إنه لو سوق عاد إن هدي لو سوق عاد تنصير الربع عندك وحيل ددوينها أوين إني ما أرتاح لسكمل مرسن الأوين